أود فهد يفر ما شيء وح كدي ديان أي ما تكدي ديان دورش كدي ديان حاجيت حاجيت الله وشركة وح روقة بني عدي وح وراء سان كش قيدة وعرو أرجع إني وراء كش غير سأنا كنت هاجرنا وكل رجل إنه عد كست أو كسر هرتش ده وراء جاية هرو مركز شعب كصومالية دي دولة نبدأ كسر هرتش دهنا وحان أشيجنا إن الأجن هاي سكر قبرينه شركة مهمة تزهل كاسوية مركز كوبات وحلص عطان دل كان دور شيء سهر كأي جارتي إنسانة كل حال هذا أن كتر رواد قرن إنسان إن الوجه الشين هو شيء الوحيد وقرن إنسان أو قصب أي هات يهرويت إن إنسانة كل حال دور شيء أقول تاجنا أيادي أيار حتى لو وضع قلين أو سيدي ضدك أربي إنسان أصعن أو رجلي سنة كل حد قارسيي أي ولي ربان إنه يكسرنا اللوضان وحي ضدك أوليبتي وضدك إسراء لك أهين وحاب مغتددك مركي إنه دالي وحي أبا نعي أكو دالي وحاب مغتدرك إنه هرشديان وضل كانوا إنه ضدك إنه دور الشقران إن رقو صعدان ضدنا أي سنة قلين وكسو هرشيدان وحانا قلن ربان رأي قرينة كنيبتان وضك هذا الشان dadka kasoo horjeeda doorashadan inaan ka yeelin in aan u wada sheegno kuwa ta kuwa oo ku shaqeynaya doorasho in la helana oo doorasho dhacdana aan garab ku siino guriyaha hadii lagu jiro oo guriyaha la iska fadhiyo waxba socon maayo hebel iyo hebel asaysta lali hebel iyo hebel dagaalamay alali war hebel iyo hebel waxay ku dagaalamayaan yaale waxa ku dagaalamay waa nolosheeni weey waxaan marka koobaad taageereynaa حكومته أو رئيس وزراء رب المدحه أي هاي قاب كأي أوف أوضان قاب كي دور الشهادة أوضان أو شهادة شيء أنت أي دكارسي أنت أي كوضان حل بعد نظر سبهاش أصاف وضعته أيجا أي جودجا إن جودجا دور الشهادة كأفيد واتكو تاجرينا سب وحدة أو كلهر لهين أيان وجود تاجر كقاب كقروح ضبر وحص عضان وحنا سلنا قاب كحص عضان وحباه سود واني وحي سدوا بالجهل دونا وحايدي مو قتدت كحل ما ندي إن خارج وجود جيني وعن العقرين أقول لي إلا دنتي قال وجهي ذو يت الشهادة قاضن كوا ساس كسر قاين أيه ونفك أبور أيه أيه قال وحن باريننا بعرفنا كوا سنا وحسقوا قالنا وحال لي هاي لبيا طبعا كأبريل maalmaha ku xeeran ama ka dambeeyay ama ka soo horeeyeen inay abaabulayaan dib iyo dhibaato magaalada ka dhacda qofku hadii ilaahay uusan u xirib kareyn uusan wada xalaal ku socon meel xuma shaydaan ka tusaya waxa laga yaabaa shaydaanka inuu meel xuma ka tusayo waxaan rabnaa arintaas soo socota inaan u diyaar garowno adoo hurtay in wax kugu dhacaan iyo adoo soo jeeday wax kugu dhacaan waa kala labo waxaan leena waraa filayday ناقص نحدد مو ناقص مو نحدد مرهالي واي واكتر قصص صعود واحد فرماشة يفهد أبا بوليان إن الود أجان أودير جرونا الربا ما تجي يا مصب ريان وزود تاجي واحد حتى كوه يا لو إذا ما أروريس إذا ما حبين إذا ما دي هاسة سلكيش هاسة أنا ما لك البدلية واحد حصل وحال ربا قاب كي تجعل الله قصة ما إله أوشان أو واحد صو دار شد صاص حتى أفشل ملهيت waxaan u jeedaa ki aan joogay koofur qalbeed inuu xilamanadii meesha ku celinayo si taa meesha ku celin karo waxa soo dhan ina koor tagno u diyaar garowno ayaa u baahan waxaan u baahan inaan iska deyno dalkan dadka halka muqdisho degano waa saldhigii Soomaaliya waa dhaqaalihii Soomaaliya sida caasimad meesha u tahay ayaan anaguna ugu nahay salkii weynaa ee Soomaaliya aanu anaga ayaa marka waxa laga rabaa badbaadada dalkan anaga saldhig u ah hadii aynan anagu u kicin oo u qaadin oo u dhaqaaqin oo guriyaha uga soo bixin waxa ka hayaagi maayaan mid wax dhaamaya ama mid cadawna ma baqayo ninka dadka noocaas oo kala ahuna sharaf iyo qiimo kuma ay leh waxay sharaf iyo qiimo u yaqaanin in la iska celiyo kaliya waxaan uga hortay karaa dadka noocaas inaan iska celinno ina soo baxno oo banaankan u soo baxno oo ilaahay weydii jeedna wala iska celiina ayaa wax looga qaba kara ma joojinaya wax ay wadaan hadaysan waxay leeyihiin il xishootay il baqada il baqday leeyihiin il xishootay male marka
dadka noocaas marka aan u soo kacno oo u soo istaagno oo dadka nala dhashay oo deegaanka nala leen aan u yeerno oo wacyi gelino ayagana oo u sheegno in loo socdo naftooda iyo maalkooda iyo dadnimadooda waxaan ilaalinaynay in la hobiyo aan u soconnay waxay ahaayeen inaan soomaalinimadii iyo dowladnimo inaan helno ka daali mayno weli laakiin inaan ku dhammaanno annagii ama ku baaba'no ama ku duruufowno soomaalinimo iyo dowladnimo aan la helayna dhibkeedii leed annagoo ka daalay waa inaan dadnimadeenna iyo sharafteenna inaan ilaalino wey maxaan ku ilaalin karnaa waxaan ku ilaalin lahaa kii xumayri inaan ka hortagno oo na sugin oona dhihin hebel iyo hebel aas haysta warayaal waxaa loo baahan yahay dadka noocaasoo kale ah nooca ay wadaan waa u jeednaa waxau yidhi allah u naxariisa cali khaliifka la yiraha waxau yidhi war nabad baan dib u heshiisiinaa ka shaqaynaynaa nin asagana allah u naxariisa mawlid maxaa la dhihi jiray ayaa yidhi warkiisa waxba kama jiraan war nabadda mawlid maxaare uu diidayo ciday dan u taana garanayn war hadalka uu diidayaa fahad war awoodda fahad iyo farmaajo ay wax ku diidayaan oy maanta ku diidayaan doorasho ku diidayaan xaggay taallaa xaggay jirtaa soddon sano ayaa lasoo maray oo lasoo arkay oo beelbeel sharcigii markii la dhowri waayey oo dowladdii rajiimkaha sharcigii iyo soomaalinimada ilaali weyday waa la kala baxay nimba meeluu goostay nimba waxbuu la baxay xaggay soomaali ka joogeen maalintaas meeshoodiiyo ku noqonayaan cid kastaa meeshiidii tegi ay shala joogtay waxaan rabnaa meeshii shala la joogay foolxumay nagu ahayd ma fiicnayn soomaalinimo kuma jirin laakiin huruweyto in lagu tagay tegi haddaan la joojiyo waxaa lahayo hadday dhowri waayaan wixii la qortay iyo doorashada la wado hadday dhowri waayaan hadda waxay ila tahay war ma yaalla meeshaas intaas marka waxaan leeyahay inaan wax isagu ogaano waxaan mar kale mahadcelin u jeedinayna waxaan ka xunnahay dad ihela oo nala dhashay oo walaalaheena ayaa masiibo ku dhacday Hargeysa arintaas aada iyo aada ayaan ugu xunnahay u qabamayno dad oo sida ina Faysal Calwaare oo kale ah dad sharaf leh oo qiimo badan ayaa jooga shalay waxa uu yiri waxaa noo yimid reer jigjiga soonka soomaalida Itoobiya waar meeya kuwii miyaad aragtay walaweyn gurmad lama gaarin laakiin gurmadkeeda haddoo bilowday kaasoo kale marka dad u qabarmayno waxaan u mahadcelinaynaa xukuumadda oo shalay ganacsada isugu yeertay oo ganacsadii iyo xukuumaddii ay lacag dhiibeen lacag fara badan oo ka xayireed oo ka xayiray ninka sharci diidka ah waqtigiisu dhammaaday oo ka xayirana u fasaxay ayagana aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa kuwaas oo mahadcelin waa ku sii dhiirigelinaynaa weli kuma fila masiibada meesha ka dhacday kuma fila waa dadkeenni waa ehelkeenni waa dhiiggeenni inaan si wada jira uga wada qayb qaadano oona intaas aanna ku sirin ayadana waa soo jeedinaynaa waxaan rabaa cid kasta waxa ay sheegto waxaan maalooda arka cid kasta waxa ay qabato in lagu sheego waa wax wanaagsan wey hadda suldaanka halkan fadhiya mawliid sheekh jaamac suldaan axmed nuur waxaa ka fiirsanayna maalooda telefishinada asagoo biyo qaaminaya waa dhaqanka waxaan rabaa inuu ka soo baxo wixii loo doortay dhaqankii qaarna waxay aadayaan dadkii u shaqaynayaan qaarna dadka magacoodii wax ay ku gadanayaan dadka magacoodii gadanaya ayagana in lasku wax la shaqeeshagaa la rabaa waxaan marka idinkale hadalku waa igu batay iga raalli ahaada ujeedadeennu waa inaan wax xun iska qabanno waxa fiicanna taageerno hawiyenima kale inaan guur aan u dhigno oon u yeerno oo waxaan aragnay ay nala arkaan way kolay way nala arkaan waa u jeedaane inay nala qaataan shirkadda cadceed group waxay ciidda sanadkan ku keeneen dharka wiilasha ee mubaarak super style dhigo iska dhaaf oo gacantaada ka dhowr dharaan ka ahayn mubaarak super style dharaan mubaarak super style ahayn iga dhaqaaji meelnayow iga taaba hadhuugan ha u dhowaan oo weligaaba ka dheerow dharaan ka ahayn mubaarak super style yaa dadka ma dhoohan wax kale xay ka dhugaayaan waa original dhaba dhar weeye xariira dharaar wiilka xirtaa dhoolahu ka qoslaa dhiq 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 dhiq
inuu dhoola cabeeyay dharka ku qasbaya waxa la soo dhigay suuqyada dhaxyaala adigoon dab dhihin dhago bal u fiirso dhalaal midabka mubarak super style ba uligood ka dhex muuqda warac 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 yaa inta lagu huraa dharkan waa original in lagu dhaliiliyo eedaba ka dheer dharka mubarak super style ma saaba dhaliil waa boqorkii quruxde waxa dhar la keenay ciidda la soo dhuray waxa ka dhaxifayo dhamaantood u waagsan calankiisuna dhacayno sidii dheeman ka tilmaaman waa dharka mubarak super style iyo ku dhaafin originalka waa isku joog ka kooban sarwaal funaanad jaakado dhowr kala cayna suun iyo koofiyad qurux badan ugu libis inamadaada sidii gorgor galeer kaptan ama bailotiska waa inta nooc ee uu ka kooban yahay dharka mubarak super style dharka mubarak super style waxaad ka heli kartaa goob kasta oo dhar lagu iibiyo ama shirkadda cadceed group ama la xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda